wasiirka caafimaadka ee Soomaaliland Saliibaan Ciise Axmed Xaqla Toosiye ayaa gaaray magaalada Boohoole oo cudurka shubanbiyoodku ka dilaacay. Axmed Maxamed Nadiif ayaa warkan Boohoole ka soo diray. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland Saliibaan Ciise Axmed Xaqla Toosiye oo socda shaqo ku jooga magaalada Boohoole oo dhowaan uu ka dilaacay cudurka shubanbiyoodka ayaa maanta kulan ballaaran oo mahadcelin ah waxa uu la qaatay bahda caafimaadka ee ku sugan magaalada Boohoole, kuwaasoo la tacaalaya xanuunka shubanbiyoodka oo deegaanka Farabaan ku haya. Ugu horreyn, bahda caafimaadka oo isugu jira xubno deegaanka iyo xubno kale oo ka soo gurmaday deegaanka Soomaalida Itoobiya si ay xanuunkan dadka uga xakameeyaan ayuu wasiirku warbixin ka dhageystay. Intaasi kadibna wasiirka ayaa halkaasi ka hadlay isagoo u mahadceliyay xubnihii ka qayb qaatay gargaarkaasi. Awoodda uu badani u leeyahay Dr. Saliibaan Ciise Axmed dhammaan intii aan ku sugnay Boohoole hospitaalku wuxuu admit gareeyay bukaan dhan 814 patient. Waa tirada guud ee total admissionku ee bukaanka soo galay daryeel hospital 814 patient. Intaasi marka laga yimaado dhimasho ee nambarka intaa laegay waa 11. Dhimashadu waxaa weeye 11 qof ayaa ku dhintay. Meesha ay rikafal garoobeen 614 ayaa iyaduna aadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna team leaderka kooxdantada ay u soo dirtay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo wakiil ka ah bahweynta Itoobiya deegaanka Boohoole si aan gacan uga geysano. Runtii tiimkan aanu mas-uulka ka ahay waxay ka kooban yihiin 20 xubnood, 18 xirfadlayaal caafimaad ah oo isugu jira dhakhtar iyo BSc nurse iyo health officer muxuu ahaa professionka loo yaqaano oo ilaa maantii cusbitaalkan ay yimaadeen. Ilaa maanta runtii aan odhan karo wax laga garbi chief niman u bambaxay oo inay dadka badbaadiyaan runtii u tashaday Ilaahayna ku guuleeyey meel fiicanna wada dhammaan dhakhaatiirtaas dhammaan gooniya iyo mudnaan iyo weliba dalacsiin bay istaahilaan. In aynu ku guulaysanay inaynu xakamayno fididii xanuunkan, inaynu yarayno dhimashadii, waxaan marka koowaad mahadcelinayaa shaqaalaha dhakhaatiirta, nurseska, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dadaal aad u weyn u galay, gurmad aad u weynna ka geystay hawshan sidii loo xakamayn lahaa masiibada. Mar labaadka waxaan u mahadcelinayaa oo runtii aan si aad iyo aad u weyn ugu mahadcelinayaa guud ahaan dowladda Itoobiya, gaar ahaanna dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo gurmad aan hakrasho lahayn ku yimid. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka caafimaadka ee Soomaaliland Saliibaan Ciise Axmed Xaqla Toosiye ayaa si weyn loogu ammaanay gurmadka wasaaraddiisu ka samaysay gobolka Cayn tan iyo markii xanuunka shubanku ka bilaabmay Boohoole. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Boohoole.